guddiga gurmadka abaaraha degmada beled xaway ee gobolka gedo oo maalmihii u dambeeyay waday dadaalo loogu gurmanayo dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaanada miyiga fogfog ee gobolka gedo ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga warbixiyeen xaaladihii u dambeeyay iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabteen waxaan nahay qayb ka mid a guddigii gurmadka abaaraha ee degmada beled xaawo horeyba sida aan t v ga qaranka ula wadaagnay warbixinteennii koowaad haddaan ku hormaro lacagta noo soo xarootay oo aan degmada beled xaawo ka aruurinay waxay noqotay 13,038 dollar oo maraykanka ah lacagtaas iyadaa waxaan ku samaynay biyodhaamintii aan samaynayna waxay isku noqotay 70 booyadood 70-kaas booyadoodna waxaan u kala dirnay dhul kala fogfog oo maaragtay ay ka mid yihiin waddadan maaragtay ceelwaaq iyo waddada garbahaarey iyo waddada luuq intaasaan u qaybinay waxaan gaarsiinay biyahaas dhul ay ka mid yihiin degmada garbahaarey degmada luuq degmada doolow degmada beled xaawo iyo degmada ceelwaaq intaas dhul ka kooban baan gaarsiinay biyodhaamintii aan samaynay lacagtii 13,038 dollar ahayd waxaan baaq halkan ooga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan khaasatan kuwa gobolka gedo kasoo jooda jaaliyadaha dhammaan waxaan leeyahay dhulka waxaa ka jiro abaar aada u ba-an ilaahay nasrigiisiina waa la helay alxamdulilah meelo badan baa laga cabay waxaan leenahay marka insha allaahu wixiina soo gaaray oo gacantanada soo gaarayna way baxeen si wanaagsan ayay ku baxeen sida guddigiigi horeeya qasnajigu u faahfaahiyey marka waxaan baaq halkan kala wadaagayaa oon rabaa inaan idhaahdo dadkii weli way ooman yihiin oonkii iyo dhibkii weli wuu taagan yahay ilaahay baa naga bixin karo laakiin haddii la isgarab istaago aada baa dadka loo waraabin karaa annaga meelihii hadda aan waraabinay dadka aada bay u dhibanaayeen ilaahay baa dhibka ka qaadi karo laakiin aada bay ugu naxariis ilaahay bay ku heleen xoolahoodii baa cabay ayagii baa cabay dhinaca kale waxay baaq u direen dhammaan jaaliyadaha u dhashay gobolka gedo iyo cid kasta oo danaynaysa inay wax la baxaan inay garab istaagaan dadka ay abaartu saameysay kuwaasi oo u dhammaanaya gaajo iyo harad waxaana sidoo kale ay u duceeyeen dadkii wax la baxay si loo badbaadiyo walaalaha dhibaataysan waxaan rabnaa marka ilaah subxaanahu wa tacaala inaan u barino dadkii walaalahood oonka la qaybsaday inay ka saaraan ilaahna subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay biyahaas faraha badan oo la geeyey way kala duwanaayeen waana kala meelo kala fogfog ama kala dhib badano kala qiimo ah weeyaan oo aada u kala qiimo sarreeyey waxaan marka rabnaa inaan ilaah u barino dadkaas la baxay biyahaas inuu ilaahay jannadiisa ka waraabiyo xawdka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu ka waraabiyo waxaad la baxdeen annaga intiina soo gaartay waan gaarsiinay walaalihii oomana ayagoo weli usii baahan ilaah nasrigiisana haddeertaan uu bilowday meelana uu roob ka da-daayay meelana weli sidii ay weliba badanka gobolka uu weli sidii oonku uga taagan yahay dad badanoo waxaa jira dadaallo wada oo iskood isu xilqaamay hay-ado ay ka mid tahay hay-adda raxma mawasada raxma oo hadda iyagu biyodhaamiskii gobolka oo dhan ka bilaabay waxaanan leenahay weli way u baahan tahay gobolku xoolihiibaa baaba-ay dadkiibaa qaar dhimanayay dadka muxsiniinta oo walaalaha muslimiinta oo ku jooga iyo ku maqanba oo naftooda dadkaas abaaraysan oo dhibaataysan u hibeeyey shilinkoodii iska qaaday ayaga siiyey waxaan ka codsanaynaa baaq kalaan u diraynaa abaartii weli waa taagan tahay ilaahay fadligiisa inkastoo meelo kore oo ceelwaaqi gaarkeeda ay nasriga ilaahay uu hadda ka bilowday dadkaas oon iyo baahiba way haysataa ayagii duunyadoodaba gacantaa lagu saadayaa raashinka dadka la siiya adduunyadana la siinayaa waxaan marka in ka codsanaynaa oo codsi kale in kugu soo jeedinaynaa dadka walaalaha oo muxsiniinta oo shalayna xoolahooda kuwa jooga iyo kuwa maqnaaba la baxay inaad soo kaalmaysaan maxamed kaabada bishaar kaf uk warbaahinta qaranka beled xaawo